waxaa maanta halka shirarka qaryaandhooda lagu qabtay xaflad lagu daahfuray ururka saxafiyiinta deegaanka ee Sercho, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowliga iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka, ururada bulshada, bahda saxaafadda dowliga iyo tan maxalliga. Waxaana ugu horreyntii madashaasi ka hadlay wasiirka faafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Bedel. Waxaan rabaa inaan si guud ugu maadiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan lagu daafuray ururka saxafiyiinta dowladda ee Soomaalida, khaasatan xubnaha saxafiyiinta madaxa bannaan iyo dabcan saxafiyiinta dowladda ee Soomaalida ee wakaalada warbaahinta u shaqeysa. Sidoo kale waxaan u mahadinayaa xubnaha mas-uuliyiinta ururada mucaaradka iyo shaqsiyaadka magaca dowladda ee Soomaalida kule, iyo sidoo kale xubnaha kabareedka ee la jooga xukuumadda, khaasatan Bashiir Shaafi oo isaguna nagu soo qabalay. Dhammaantii waa idin mahadinayaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan jeclaan lahaa inaan yar ka sheego oo maaragtay xaaladda uu meesha kusoo gaadhay iyo baahida ka liftay iyo si guuda dowlad deegaan ahaan ururka saxafiyiinta baahida la qabno. Dabcan waxaad kaa qabtaan isbedelka guud ee waddanka ka dhacay, khaasatan inta deegaankeena ka dhacay inay abuurtay furfuraan badan oo dhinaca warbale, xagga siyaasadda haday noqoto, xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga haday noqoto, sector walba sidoo kale sectorka saxaafadda iyo arrimaha maaragta ku saabsan dadka xorriyadda qaarka. Taa marka waxaa baahan tahay in si professionala oo maaragtay cilmi ku salaysan awrobeen loo galo. Marka waxaan dareenay xafiis ahaan inay jiro dhaabacsanaan badan oo ka muuqata sectorka saxaafadda, shuruucda maanta waddanka u taalla iyo tan deegaankaba ay fahan badan oo gaabisin ka jiro. Kadib waxaan ugu dhiirigelin marar badan in saxafiyiinta ay samaystaan dallad ay leeyihiin, dalladaasoo loo ogoleen in marka kore ay xuquuqdooda inuu ilaaliyo, inuu noqdo bridge isku xidhiidha xukuumadda iyo iyaga, sidoo kale inuu noqdo organkii ama hay-ad sharci oo madax bannaan xafiiska cadaaladda certificate-ka haysata, xuquuqda dhaqdhaqaaqa helitaanka xaq ay leeyihiin mas-uuliyadeeda ilaalisa. Sidoo kale anigana dowladahanadu waxay nagu maqan yahay mataa waxaasha nagu maqan yahay, iyaga haddaan khaladaad naga galana ma xukuumadda anka galana mas-uuliyadda shacabka ogala meela nagu aadno layal intitiya. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Sercho, Ayaan Shukri. Wakiilka golaha warbaahinta Itoobiya, ururada siyaasadda, odayaal dhaqameedka, ururada dhalinyarada, dhammaan ka soo qayb galay xafladan, aad iyo aad baan idinka salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladan aan ugu talagalay inaan ku shaacino ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida. Waxaan ka cudur daaranayaa oo ka raaligelinayaa in xafladani ay nagaga soo aaday waqti yar adagoo kala guura oo doorashadii iyo wixii la yar galay oo inta badan kala maqan tahay dowladdii iyo xubnihii inta badan ee nagala qayb qaadan lahaa. Laakiin aad baan inta timidna ugu mahadcelinayaa anoo ka cudur daaranaya waqtiga adag. Dhammaan warbaahinta meesha ka soo qayb gashay, dhalinyarada warbaahinta dhammaantood, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Kadib markii aan kadib isbedelkii ka dhacay guud ahaan dalka Itoobiya iyo deegaanka, waxaa deegaanka aad ugu soo qulqulay oo noo yimid warbaahino fara badan, kuwaasoo fursad u helay deegaanka inay ka howlgalaan iyagoo aan horay fursada noocaasoo kale ugu heli jirin. Dabcan fursadaasi warbaahintu ay ku timid waxaa ka helay fursad kale oo shaqaabuur badan ka helay dhalinyaro fara badan oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. In ka badan dhowr iyo lixdan warbaahinood ayaa deegaanka yimid oo kala duwan oo noocyada kala duwan ee warbaahinta ah. Taasi waxay sababtay in dhalinyaro fara badan ay helaan shaqaabuur. Sidaas darteed annagoo ka duuleynaa baahida loo qabo in urur howlaha saxaafadda iyo isku xidha dowladdii iyo bulshadii kaleeta la sameeyo ayaa waxaan aasaasnay ururka saxafiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaan oo kaasi oo dhammaan ay ku midaysan yihiin bahda saxaafadda deegaanka ka howlgasha. Dabcan intii kale ee aan waqtigan xaadirka ka midka ahayna waxa uu ugu furan yahay oo dhammaan baanu gacmo furan kusoo dhaweyneynaa guud ahaan warbaahinada kala duwan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida inay ka mid noqonayaan ururka saxafiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Sercho. Geesta kalena waxaa hadalla dhiirigelinaya dardaarana madashaasi ka soo jeediyey afhayeenka ururka oo nalef Cadaani Hirmooge. Warren waxaan salaamay dowladda ugu horreysay madaxda dowladda
دولة ديمقراطية إلا ورئيسيين دحنا نقلية ما كانت شعلا لكن كمان إلا ورئيسيين شعلا ملاحظة دولة ملاحظة حزبية ملاحظة أوركا ورياشة ديانة الصومالية وزير كا قرر الله وزير كي كسر عليها الصومالة سنة بنسو ويليام صرامية إيه أقوياء كا هالجمياشي هراء ونرجو أدر علي ملاحظة بقل كا يغيره بدمان الصرامية وحوفي عن ما أنت وحن صومين إنه وأه أوركا صحفيين تا ديانة الصومالية waxa uu fiican weeyey aad talaabooyinka sanay u dhigay kuwa fiican ku jira aan laakiin waxaan lahayn hanyarada halayga daayo waa horna samaynaa in urur saxafiyiin la sameeyo dad aqoon leh oo iskuul ka baxay jaamacad ka baxay saxafad iyo qaanimiyan leh saddex maalmood baan u sameeyna marka inaan dhahno sax waxaan idaacadaha waxaan dhageysan jiray Ethiopia markaan la dagaalamay markaas ay wadadan goday iyo jigjiga ku xilxin markaas dadka oo dhan inay ka mahad sheegtaan bay dooni oo liyaad waan dirgnay oo la boon booni yahay dadka waxa la leeyahay bakteriya hankaaga la yareyn moqta oo urki baa la sameeyay marka wasiirad baa horta kugu amaanaya laakiin wariyashaynu xurmaa wali waxa ka garanaysa gabadha gabadha hadda hadlay suuxaytii doorashada sida fiican u dhacaysa marka iyadu markay warkii dawladda markay sheegayso ma ku qasban tahay waxay warka waxa la soo qorinayaa laakiin marka raayigaada la soo maan dawladdu way ka cabsanayaan dadku haday xor noqon waayo ismaar difaaci karaa idinka ma difaaci karaa haddii dadku xor noqon waayo wasiirka Soomaaliland waxaan lahayn meeshan dadku shuruutay saaran yihiin wariyaha muxuu ahaa wariyasha sida Soomaaliland soo ekeysiya wala teoriya shoro waxar wala xiraa wala soo daya dawladda iska xiliyaan wa iska lalmiyaan dadkay u hadlaan iyaga isoo hadli kara waa dad xayi oo nool marka qolada aan ku dayne self disability Ethiopia waxa lay qaraada is ilaalin asaaska urkana saxafiyinta deegaanka Soomaalida ayaa markii suugu horeysay laga hirgeliyay guud ahaan deegaanka Hana Cabdirisaaq RTN TV jigjiga gaalisa wa ku salaam سلام ربي أول عقتي بيلك ما أنت العقتها قيمة بالله تاني أنت أصلاً كنت براي ما أنت داد العقين أرجع يدافي معقول ما الحمد لله ما عاد سكلي يسر الله إذا سوى عس عن أشياء هلا هاي جوا حوا إلا بدنا كنت توسي شافتان وكير ربان مرك حوا يدل قام بار بار تحلن كل هاي معقول ما أخبار فرح الله أنكو هاي هذه ترى عنا أخبار فرح الله أنكو هاي يشيك تاب تاب إذا ما هو حرت ورا أنا دا أخبار فرح الله لك وش وش هو كوجو ليش سامتين ها وحن كوجو ليش هنا أويا يقص له مرض بيمة برونيس وبتاجة كوجو ليش كل ما أنا قاعد جدا بيمة برونيس أنا كل حد كم بعد دجاج كل دجاج بتاجة لحقاً قال لي سألي أنا هي هي فرح دي إيش أنا وحن كوجو ليش تي تبان قرن أو ذهبة والله با والله با والله يا قبط شركة صمتل وحي كوسو كردسي كوشوبا وكوغوليسو معميل كوشوبا كاركو حدل كاعم انترنت صمتل سيادي كوغوليسو تهتبن كنو هاديو دودي كمديهين قواريح يونداي عصوب بچات العق يهدي دكلو بدن